wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle mudane maxamed maxamuud cabdulla maxamed deere oo soo gaaray degmada maxaas ee gobolka Kiiraan qaybna ka ahaa wabdi isugu jiray xildhibaanaha heer federaal iyo saraakiil ciidan oo soo gaaray degmada maxaas ee gobolka Kiiraan ayaa waxa uu kormeer indheenayn ku sameeyay iskuulada waxbarasho ee ku yaala degmada maxaas ee gobolka Kiiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada maxaas sida deegaanka Teedan iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada dhowaan lagu xireeyay argagixisada Al-Shabaab si uu ugu kurgalo xaaladda waxbarasho ee deegaanadaasi iyo sidoo kale degmada maxaas ee gobolka Kiiraan. Wasiirka ayaa mid mid u kormeeray qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala degmada maxaas ee gobolka Kiiraan. Gudoomiyaha waxbarashada degmada maxaas ee gobolka Kiiraan Cabdullaahi Xuseen Cabdi ayaa faahfaahin ka siiyay wasiirka xaaladaha waxbarasho ee ka jira degmada maxaas ee gobolka Kiiraan, isagoona ka dalbaday in wax laga qabto baahiyaha dhanka waxbarashada ee ka jira degmada maxaas iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmada oo qaarkood ka mid ah kuwa dhowaan laga xoreeyay kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Maanta waxaan joognaa degmada maxaas, gaar ahaan iskuulka maxaas. Waxaa garabkayga taagan wasiirka waxbarashada Hirshabelle mudane maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta uu noo yimaado wasiirka waxbarashada soo kormeer ah uu noogu yimaado degmada maxaas. Waxaan ka rajayn doonaa wixii baahiyaha iyo wixii wanaagsanaa iyo wixii baahiyo anaka aan qabnay inuu indhihiisa ku aragiyey. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, gacmo furanaa lagugu soo dhoweyna wasiir, soo dhowow wasiir, degmadaadii ku soo dhowow wasiir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle maxamed maxamuud cabdulla maxamed deere oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray degmada maxaas iyo kormeerka uu ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala degmada maxaas iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ballan qaaday in wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya wax ka qaban doonaan baahiyaha waxbarasho ee ka jira degmada maxaas iyo deegaanada hoos yimaada degmada maxaas ee gobolka Kiiraan. Maanta waxaan soo gaarnay degmada maxaas iyo dhawaaxigeeda. Maalintii shalay maqribkii waxaan ka soo baxnay beledweyne, xalay waxaa inay Teedan. Maadaama meelaha faraha badan leh oo laga kiciya Shabaab, ra-iisul wasaarahana iyo xukuumaduba ay amar ku bixisay in meelihii la xoreeya bal la gaarsiiyo adeegii bulshada, anoo taas ka jawaabaya ayaan kormeerjadii aan ku soo mari jiray meelaha kale ayaan hadda waxaan xalay ku soo dhaxay meesha dheeraa Teedan. Iskuulku waa dhisan yahay, buugaagta waa taallaa, laakiin arday ma leh, macalimiin ma leh. Marka wixii ka dhiman inaan dhammaystiran waqti ugu dhaqso badan ardaydii kusoo noqda rajaynaynaa. Maanta waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe sare maxaas oo ah dugsiga ugu horreeyey ee laga dhigsa degmadan waqtigii hore. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha oo hadda gudoomiyaha waxbarashada degmada uu ku hadlayo iyo baahidooda inaan si gooni u aruuri doono. Tuulooyin fara badan oo hadda aana halkan kusoo koobi karanaa jira oo ayaguna baahi fara badan qaba, ayadana waa aruuri doonaa. Wax qabashada ugu dhaqso badan aan ka qabanaynaa sida uu amarka ku bixiyey Prime Minister-ka iyo wasiirkayna wasaaradda waxbarashada Mr. Faarax Cabdiqaadir. Waxaan rajaynaynaa inaan si degdeg ah loogu soo jawaabo. Haddana waxaan usbuucii hore soo gaarsiinay waxyaabihii wax lagu qori lahaa qalmaantii iyo buwaagtii aan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa wax dhiban inaan soo gaarsiin doono. Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.